websiteka sadex beer waxa way hosgeter waxa ku sameeyay affiliate marketing halkan bisaa u jeedaan waxa ay soo dhacayso 122 euro sidoo kale websiteka meesii waxa la saa u jeedaa tubari asana sidoo kale hadda waxa ku jirto 23 dollar assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sahbi lamaan aad baan salaamay maanta waxa raa video ka inaan ku sharxo runtii topic aad u muhiim ah affiliate marketing waxa raa inaan ku falqeyo waa maxa affiliate marketing sidee affiliate marketing uga shaqeysan kara sidee u shaqeeyaa sidoo kale sa hore idin tusay waxaan rabaa inaan idinla shargareeyo qaabka aniga lacag aan ka sameeyay qayb ka mid ah aniga door affiliate marketing baan runtii sameeyay door website baan ka sameeyay affiliate programiska marka hadda laba ka mid ah baan rabaa inaan idin tuso lacag aan ka sameeyo insha Allah videos oo socda maana harina affiliate marketing aan xog saaro magacayga saaxiibey waxa la galay bashir almost every waxaan channel kaga helaa siyaabaha kala duwan online kaga shaqeysto hadii aad tahay qaabka online kaga shaqeysto fadlan channel ka subscribe saar kamar ka furo si aad update ka ugu horay aad u heshid sidoo kale hadii aad wax ku xafa aad ka heshid fadlan video ga like saar si dad badan ay runtii u gaaraan maanta waxaan rabaa saaxiibey inaan sharxo topic muhiim ah oo online business runta aniga aan aad u isticmaalo wax badan waxa weeye aan ama taqaan aan ka sameeyay sa ogtiin aanu mar walba waxaan jecelahay inaan idinla shargareeyo case study iyo deep research waxaan ku sameeyo badanaana sa aragtaan ba videoiska aniga proofs ba insta oo lacagaha aan ka sameeyay dashboardka waa idinla shargareeya waayo Soomaali badan baan aaminsanayn in online ka laga shaqeeyo marka dadka maalmahaana waxay jecel inay numbers ka arkaan inay lacagaha arkaan then markaas baa laga yaabaa inay ku dhigo marka okay waa maxaa affiliate marketing walaal yaa affiliate marketing wuxuu hoos yimaadaa waxa loo digital marketing ka digital marketing ka dhowr qayb oo runtii loo qeyb waxa ugu horeeya mid loo affiliate marketing waa ka hadalay inaan sameeyno waxa ku yimaada social media marketing and asan insha Allah waxa ka soo hadlaya waxa kale ku jira mataqaana digital marketing mid email marketing asan aad baa runtii baan u isticmaala marka waxa arba affiliate marketing inaan mataqaana aan runtii sida marka sharaxaad aad ka fahantay affiliate marketing wuxuu hoos yimaada digital marketing ka oo ka waa affiliate marketing affiliate marketing sahal waxa weeye inaa shirkad ama company ama waxa weeye ama qof aad u haysiisid product ama service waxa la haysiinaya product inuu uu noqon kara soo kalen service ee shirkad bixinaysana uu noqon kara marka service kaas aad haysiisid link gaar ah adiga lagu siinaya marka adiga waa promote garanaysaa waa haysiinis ama link iyo meel aad ku soo share garanaysaa ama sida Google ad iyo Facebook ad ba isticmaalaysaa iyo haysiisid badan ba reach garanaysaa oo lacag ba ku maasa paid ba ku maasa ama si organic link kaliya ba soo qaasay meel dad badan ay ku jiraan ba soo dhigaysaa marka and whenever I click heshid oo mataqaana qof u soo galo linkigaasi waliba qofka uu action sameeyo oo product ay gato ama service uu la dego marka waxyaala qaar waa la gataa waxaana lama gato subhana kalada ee barnaamij baad wada soo aan baaxay sweet con la doon Soomaali aad runtii ay u isticmaalayeen marka asoo kale application baa la degay dadka haysinay affiliate ka waxa weeye anoo kamid laftigeeyo qaab affiliate baa dadka qayb uga faa'iideen oo qofkii application ka degsada commission baa lagu siinaya marka ayada waxa jirta lacag ka hadda website ka hadda osgator waa ogtiin waa website wax iibiya domainada iyo hosting maadaama aniga shirkad wasada aan la yahay article aan qoray sanadkii hore baa waxaan ku sharaxay qaabka domain hosting loo iibsado marka linkiga kali aan soo geliyay baa hadda waxa maalinka lacag ay ga soo dhaxri karina oo dad badan baa article ka intii akhristaan domainka ka gataa marka qofka waxa leedahay halka domainka ka iibso marka adiga linkiga meesha linkiga caadiga website ka soo dhigay adiga affiliate program ba apply karaysaa shirkad kasta iyo website kastaana waxay leeyihiin affiliate program marka intaada linkiga qaadan linkiga intaada access u helo waana marka hore affiliate program apply karaysaa website ka domainka linkiga sama aan kaas hadii aad mataqaana soo qaadato dostaanka facebook.com kala dii soo qaadato affiliate man noqono waa sax linkiga waa qaadato laakiin affiliate kala maro affiliate program ka waana mataqaana website kasta qayb ku leeyahay affiliate program ka amazon ba iskala clickbank ba ba iskala hostgator ka hadda iskala bluehost ba iskala stinger ba iskala mataqaana waxda wax iskala mataqaana binance ba iskala oo crypto ba lagu sameeyay marka affiliate program waa la apply gareey marka apply gareey link gaar adiga ku gaar ba lagu siinaya marka linkiga qofkii iska diwaan geliya website kaas wali mataqaana wali ba barqti ka ibsada lacago commission buu ku siinaya marka conceptiga affiliate marketing horta waa inta ina product ama service shirkad leedahay aad haysiisid ama linkigiisa meel aad soo dhigtid marka action dhaco ama qof website la dego ama mataqaana app la dego ama mataqaana wax ka iibsado ba commission abaal marin baa lagu siinaya $200 waxa noqotaba ha ahaato okay affiliate ka cycle fi hadda aniga midka aan intusi hostgator ka intusi hadduu qof hal mar domain ka gato
waxa weeye mardama lacagta heelid ma 65 dollar ba kula yahay mardama imtixaanka lacagta mardama ay soo laan inuu qof kale ka tago laakiin website kala ay tusi oo dhaw tubadi waa website imtixaanka tagiska iyo ciwaanada ugu fiican YouTube ka buudada ka caawiya oo ciwaana fiican buu ku siinaya oo tagis fiican buu ku siinaya marka ana YouTube ka asa runtii kor u soo qaaday oo ma taqaana in yar ina ku gaaro 100 kun asa kadib waa ciwaana strong buu siinay tagiska diyaarsan oo ku siinaya mar qofka waa inuu khidmad bil walba iska bixiyaa $2 iyo $1 ba bil walba iska bixiyaa dadna YouTube kaagu boost u siinaya corporate qaaday marka aniga markaan barnaamijka soo sharaxay ba video ka sameeyay linkii ba soo dhigay affiliate marka Ricardo Manuel si dad badan runtii iska diiwaan galiyay marka dadka si bilaa way lacagta u bixiyaan $2 weeye kan u sareeya premium ku xumaanaya inuu $5 heebo maana marka waa Ricardo mar walba bil ka soo qof ma kula lacagta bixiyaa aniga $1 ba kula qof ba kula kun qof hadii iska diiwaan galiso oo kun qof application ka mudqana website ka ay la soo degaano isticmaalaan oo bil ka salaaya halka $2 ay iska bixiyaan aniga mudqana $1 ba kula marka waa dareemka taa waa faa'iido runtii aad u fiican marka affiliate marketing baa lahaa qaabkan soo kaado marka aniga waxaan aad u sii jeclaa ku Ricardo ah oo marba lacagaha soo celinayo hadii mar qofka aad u keentid service ka si bilaa subscription kula dabcan marba Ricardo ay leeyahay Binance asna waruntii waxa ku sameeyay video gaar ah inaan ka sameeyay crypto iyo Binance qaabka faa'iido badan asaga leeyahay coin cusub oo kala yaad ogeyn inuu dad gato adiga marba faa'iido baa kula coin kasta qof gatana adiga account-kaaga mudqana waa helisa marka sabab uga faa'iisan kara in affiliate marketing waxa uga faa'iisan kara programyada affiliate marketing ka bixiya baad ka diwaan gelinaysaa marka iska diwaan gasho link gaar ah baa lagu siinayaa linkigaas ee short url baa la linkigaas baa qaadanaysaa referral link baa la dhahaa sidoo kale linkigaas baa meel soo dhigaysaa adan lacag ku bishina baa ka samaysaa runtii waa business aad u fiican oo aad baa runtii affiliate marketing u bartay ee hadda course wax ka samaysaa hadda website ka galabashad dadka soo booqtaan course baa ku jira affiliate marketing gaar ahaan clickbank walaal dadka course dadka qurbaha biyaad waan faa'iisa waayo wadamada qaar koorsigaasi kuma shaqeeyo website-ka clickbank iyo kala Africa kala kuma shaqeeyo sida ma taqaana Google AdSense iyo blogging kama aan Soomaali Africa ta ardada ugu shaqeeyo laakiin uma shaqeeyo marka kaliya clickbank ma ahana aan ka hadlay ni sheegay Hostgator kuma taqaana domainada godo kale shirkada ma taqaana software kuma taqaana bixiya Binance iyo cryptocurrency bixiyo hata forex-ka ku sameeyo kala application-ada kale kulli program affiliate weli Amazon ba iska lama taqaana affiliate ma taqaana program marka affiliate ka program insha Allah isha lagu hayo faa'iido badan baa runtii laga helaa hadii aad fahantay waa fahantay comments kana jogal insha Allah ayagoo practical la qaabka ee la iska diwaan geliyo sidada qaar affiliate ugu fiican fiidogan fiido kala ka soo samayn doona dhamaantood waxaad bay salaam yaa ama sentin.